kulanti wacan halkan waa nuxurka haddii aad ku cusubtaan ku biir daawade waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa abdu alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiranow madaxweynihii ugu mushaaraadka badnaa afrika oo doonayo in guri loo qaaraamo waxaan ku bidhaamin doonaa warbixin dhacdada ku gadaaman brofesor maxamed sheekh cusmaan jugaari guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya mid ka mid ah dadka aqoonta ugu badan u leh xagga sharciyada uu si cajiib uga hadlay ololaha guriga loogu dhisaayo madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo waxaan idiinsoo gudbin doonaa brofesor jawaari muxuu ka yidhi arrintaasi warbixin ayaan ku falanqayn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu alweyne raalli uu ka noqdo sidoo kale sheekh cusmaan barre waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka hirshabeelle waxa uu shaaciyey dhibaatooyin ay farmaajo ku qabeen dhibaatooyinkaasi muxuu yahay warbixin ayaan falanqayn ku samayn doonaa kuna faaqidi doonaa halkan waa nuxurka haddii aad ku cusub tahay daawade ka mid noqo ku biir legrey shergrey araxdadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada warar warbixino iyo dhacdooyin daawade saaxiib ka mid noqo ku biir adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka madaxweynihii ugu musharaadka badnaa afrika waxa uu doonayaa in guri loo qaaraamo taliyaasha madaxweynihii hore waa taageerayaasha madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa weli ka wada baraha bulshada olole ay ugu magac dareen mahadsanid madaxweyne kaasi oo looga gol leeyahay in guri loogu dhiso farmaajo ilaa iyo hadda dadka soomaaliyeed waa ay ka gadmi la'dahay in farmaajo uusan haysan dhaqaalo uu guri ku iibsado laakiin ololahan ayaa la aaminsan yahay ujeedkiisu inuu yahay sii heyshashada taageerayaasha kooxdan markii uu soo baxay mashruuca guriga loogu dhisaayo farmaajo ayaa waxaan baa markaasi baaritaan lagu sameeyey mushaaraadka iyo xuquuqda farmaajo ka qaadanayay dowladda intii uu xafiiska joogay maadaama qofka ugu sareeya dowladda ilaa qofka ugu hooseeya ay yihiin shaqaalo u shaqeeya dadka iyo dalka dowladdana ka qaata xuquuq sidoo kale waxaan baaritaanka ku ogaanay xuquuqda maamuus ee madaxweyne farmaajo uu dowladda ka qaadan doono inta uu nool yahay taa uu markaasi u bilaabatay maalintii uu xilka wareejiyey xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud ee qaranka iyo baanka dhexe ee dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo bil kasta uu mushaar ahaan u qaadanayay intii uu joogay xafiiska lacag gaaraysa $60,000 sanadkii wuxuu dowladda ugu shaqaynayay $720,000 marka la isku daro 63 bilood ama 5 sano iyo 3 bilood oo uu fadhiyey xafiiska ugu sareeya dalka wuxuu madaxweyne farmaajo mushaar ahaan u qaatay $3,780,000 oo maraykanka ah intaasi waa keliya mushaarka farmaajo ka qaatay dowladda intii uu shaqaynayay kumana jiraan xuquuqaha kale ee madaxweynaha iyo lacagaha danaha kale lagu dababaray waxaan sidoo kale ogaanay lacagta uu xaqa u leeyahay farmaajo oo uu qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa taasi oo ku bilaabatay maalintii uu xafiiska baneeyey xubnaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in farmaajo bil kasta akoonkiisa gaarka ah ay ugu dhici doonto lacag dhan $25,000 taasi oo ka dhigan sanadkii $300,000 waxaana xusid mudan lacagtan maamuuska ah inuu sidoo kale bil kasta uu qaadan jiray madaxweynaha hadda xafiiska jooga xaasan sheekh maxamuud intii uu mucaaridka ahaa intii aan baaritaanka ku jirnay waxaan ku ogaanay in muddexileedkii hore ee madaxweyne xaasan sheekh uu mushaar ahaan u qaadan jiray $8,000 oo ah lacag aada ugu yar tan uu mushaar ahaan u qaadanayay farmaajo mushaarka xaasan sheekh ee xilligaasi iyo ka dhan markaasi dhammaan madaxda kale ee shaqaalaha dowladda hal mar ayaa la jaangooyey waxaana la marsiiyey baarlamaanka soomaaliya oo ansixiyey xubnaha wasaaradda maaliyadda ee aanu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in mushaar kordhinta farmaajo aanan la marsiinin baarlamaanka sidoo kalena aanan hal mar lagu soo darin warbixinta miisaaniyadda dowladda taasoo ka dhigan in farmaajo u qaatay lacag sharci darro ah farmaajo halkee ayay markaasi ugu jiraa madaxweynayaasha ugu mushaaraadka badan qaarada kooxda
farmaajo inkastoo ay aad u qarinayeen inta uu leegyahay mushaarka madaxweynaha ayaa haddana xogtan laga ogaaday hay-adaha qaabilsan maamulka miisaaniyadda Soomaaliya. Waxay caddaynayaan in madaxweyne farmaajo uu ahaa madaxweynaha ugu mushaaraadka badan qaaradda Afrika, isla markaana sanadkii uu Soomaaliya ka qaadanayay lacag dhan $720,000. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya oo qaata $620,976, halka saddexaadna uu ku jiro boqorka dalka Morocco Kin Muhammad, kaasoo mushaar ahaan u qaata sanadkii $488,604. Haddaba madaxweyne farmaajo ahaa madaxweynihii ugu mushaaraadka badnaa qaaradda Afrika shantii sane lasoo dhaafay, mushaarna u qaatay $3,780,000, haddana asaga oo aanan xil haynin sanadkii qaadanaya $300,000 ma u baahan yahay in qaaraan guri loogu dhiso. Muxyiddiin Maxamed Cabdulle ayaa qoray warbixinta oo aanu markaasi ka soo xiganay daawade saaxiib. Halkan waa nuxurka wararka. Juwaari oo isla gurigaasi ka hadlayay sharci ahaan iyo xoogaa ku gadaaman ayaan eegaynaa aanu si cajiib uga hadlay gurigaasi loo dhisayo farmaajo. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cusmaan Juwaari ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guriga la sheegay in qaraan dadka laga aruuriyo lagu dhisaayo madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guddoomiye Juwaari oo wareysigan siiyey TV-ga Dalsan ayaa fowdo weyn iyo ceeb ku tilmaamay guriga farmaajo loo dhisaayo, isagoo sheegay in madaxweynihii hore uu leeyahay xuquuq dastuuri ah isla markaana uusan qaaraan u baahnayn. Dadka farmaajo dhahaya guri ayaan kuu dhisaynaa waxay wadaan fuduul iyo markaasi sharafdil oo ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwa farmaajo kula talinaya waxay kuu dhisaynaa guri oo lacag ayaan kuu aruurinaynaa waxay wadaan fowdo lagu ceebeenayo shacabka, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka haraan waxaasi, ayuu yidhi Professor Juwaari. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka wuxuu sidoo kale sheegayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladooda siyaasadda ay horey maamuus uga sameeyeen madaxweynihii xukunka si nabad ah uga adega. Wuxuu sharcigan u qabaa madaxweynihii aan qiyaano qaran gelin oo si nabad ah xukunka ku wareejiya inuu xaq u yeelanayo xildhibaan intuu nool yahay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Guddoomiye Juwaari Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Juwaari oo si dhammaystiran aan wareysigiisa loo baahin ayaa ka hadlay arrimay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay guriga farmaajo loo dhisaayo, waxa uu sharcigu ka qabo, nuuca uu yahay, iyo astaamaha lagu xulan karo ra-iisul wasaare loo baahan yahay xilligan, kursigii baydhabo looga soo diiday, iyo arrimaha kursigii taliyihii hore Fahad Yaasiin Xaaji. Maxamed Sheikh Cusmaan Juwaari ayaa muddo dheer lasoo shaqeynayay madaxweyne Xasan Sheekh isagoo laba jeer soo qaaday guddoomiyaha baarlamaanka, balse farmaajo ayaa xukunka ka tuuray kadibna Lefty Green ayuu sheegay inuu ka hor istaagay inuu mar kale u tartamo kursigiisa. Nuxurka wararka ayaa daawanaysa daawade. Haddii aad ku cusub tahayna ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawdeedii ka leenahay. Sheikh Cusmaan Barre waxa uu shaaciyay dhibaatooyin ay farmaajo ku qabeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Sheikh Cusmaan Barre Maxamed oo ka mid ahaa madaxdii ka lasoo shaqeysay farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhibaatooyinka Hirshabeelle ku qabtay nidaamkii farmaajo. Wuxuu sheegay in dowladdii uu farmaajo hogaaminayay ay kor markaasi uga ekeed dowlad, balse gudaha aan looga shaqeyn jirin sharci dowladnimo, isagoo sheegay in dadka qaarna la dilay qaarna ay cabsi ku noolaayeen. Dowladdii farmaajo dadku waxay ka dhigtay qof cabsi ku nool, qof jeelka la dhigay, iyo qof la dilay. Waxay ahayd dowladdii ugu liidatay tan iyo burburkii dastuurkii ayay baabi'isay, haybaddii Soomaaliya ayay baabi'isay, ayuu yidhi Sheikh Cusmaan Barre. Wuxuu sheegayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay cabsi ku joogeen xukunka, halka madaxda dowlad goboleedyada qaarna ay ku baxeen cadaadiskii ay saartay xukuumaddii farmaajo. Waxaa ugu daraa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo cadaadis xun la saaray markii la curyaamiyey maamuladaasi. Waxaa fursad ahay Al-Shabaab oo meel kasta u fariistay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu dul istaagay sida uu farmaajo ugu tuntay dastuurka dalka, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in muhiimad gaar ah uu markaasi siiyo dastuurka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto,
waxa uu markaasi sheegayaa isagoo ka hadlaya dastuurka Soomaaliya. Intii uu farmaajo xukunka joogay waxaa la iskula joogay xog, waxaa meel la isla dhigay dhammaadkii waa nidaamkii dowladnimada iyo shuruucdii dalka. Waxyaabaha ugu daran ee madaxweyne Xasan Sheekh sugaya waxaa ka mid ah soo celinta xiriirkii dowladaha caalamiga ah maadaama uu dalkeennu weli tabar yahay, ayuu markaasi yidhi Sheekh Cusmaan oo isagu wareysigaasi bixiyey. Halkan waa nuxurka wararka, fadlan daawade ku biir ka mid noqo legrey sheergrey aaraacdaada iyo waxay kula tahay in ka dhiibo daawada adigoo la wadaagaya saaxiibada warar warbixin iyo dhacdooyin nabadgelyo. Waad ku maasan tahay daawashada la socoshadaada. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad legreyso oo aad ku biirto daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan.